والله حضي انت الله يحضي اني قو اصد احسن اجرا بهادنا وحا اللي كاني قولي هو يدي اي دقنت هاي يا آبهاي يا ولالهاي قولي كسوهر كجيدا او ودادو لحيس وحن دوكسي قوة دقنا ولالهاي بسم الله سلام الله عليكم ورحمته وبركاته اصحابتا شرفت له ومركلة إيه موقال عصب برتن هذا قد إيغانيسان وبرتيني وبرتيني وبرتن كل مجرني وبرلين وفشيال هذا يادو مهد سنتيهين ولا ليال كسر لو هذا ميل لين كتش الله يا ما هاد سكاله ما هذا نسوكو بكرين وكم بقي ميسان وين دوني دار أمانت سيشار قرية برنامج أصحاب تلو ذاك جانال كسبسكرايب إنو صار ليك تو ميل دير بإن قارسينيس مركا كواد إلهي بانو مهد إلينينا ما هاد كم بقي ميسان وين dunida lamaanta waa koonka alla uumay oo dhan weeye malaa'ig ku dar jin ku dar insi ku dar jamaadaad ku dar wax kasta noole iyo ma noole iskuba dar oo la isku daray miisaankeeda mid ka weyn baanu mahad celinayna waa yahay nabiyullaahi maxamed calayhi salaatu wasalaamna aynu ku salino allahumma salli calaa sayidina maxamedin calaa aalihi wasaxbihi wasalim waa yahay salina ibraahimiyada ugu khayr badan allana aynu ka baqno haddii ay xilli salaad ku tahay si naxariis le waxaan kaaga codsanaya adoo ma aragtay inta iska demisid joojisid bows dheh kadibna kac salaada soo tuko kadib usoo laabo sheekada markaa bartaa kasii dhegayso waa sheeko aada u xiiso badan waa yahay waxaa is-agdeganaa reeraa is-agdeganaa reerihii is-agdeganaa gabar nin iyo xaaskiis oo ciyaal xoogaxayna dhalay ayaa gabar yar oo 3 sano jirihii gurigooda kasoo baxday meeshii ay degan yihiin waa magaalo yar xoogaa kobocday waa tuulo kobocday tuulo kobocday waa iska degma xigto weeye laakiin tuuladaasi waa kortay xoogaabay fiday waday ku taallaa baabuur baa martaa baabuurtu way istaagtaa cunaa laga cunaa bafdhashbafdhaf laami bay ku taallaa gabadhan yari way soo baxday xilli arooraba aabbaheed masaajidka aaday markuu masaajidka aaday aroornimadii albaabka oo furan odag waa soo riixay muu xirmin wuu iska ballaqmay gabadh yareed dhakab gabadhii yarid gurigay soo gashay marka guriga markii soo gashay waxaa taagnaa albaabka albaabka waxaa taagnaa baabuur baabuurkaa waxaa wata nin ninkaasi qaad buu keenaa qaadka markuu keeno meelahan oo dhan buu mariyaa kadib uu soo noqdaa qaa'imad wax la dhuu ururiyaa gurigan walaashiisaale laakiin iyagu waa reer dhinaca kale muxuu sameeyey qaad buu wuxuu kasoo qaadi jiray dhinacaas iyo meeshaas dowlad deegaanka meesha hadda loo yaqaan oo ah soomaali galbeed ayuu qaad kasoo qaadi jiray baabuurta dhexdaa lagu soo kala wareejiyay halkaasuu isagu baabuurkiisa kasoo kala wareejin jiray gabadhii yarta ahayd bay is afgashadeen inuu u qaado oo walaasheed heblaaye u geeyo waa dafay odagu dhash gabadhii yarid buu sii daayay waa dafay gabadh iyala 3 jirka ahayd waa la tegay gabadhii yarta ahayd waa lala tegey baabuur baa meesha marta gabadhii waa la waayay reerkii gabadhii waa waayay xagga ka doona male gabadhii yarta ahayd oo 7 jir ah oo reer loo geeyey oo reer ladan oo maasha allah ayah oo gabadhii qof dheer oo xooganna way ahayd gabadhii yarayd dhag waa kala baxday 7 sano markay jirtay bay tiri gabadheedii iisoo dhiiba ciyaal bay haysataa iyadaa tagtay markii hore way aragtay mid ay reerkaani dhaleen bay isku eg yihiin way soo noqotay ilaahay amarkii gabadhii yarta ahayd 7 jir iyadoo abay tiri halayke wiilkii waagii qaaday baa soo celiyey dhakab gurigii buu keenay
habreerteedaa loo keenay, dugsi baan geynayay, iskuul baan geynayay, gabadhii dugsigaa la geeyay, walaalaheedaa dugsiga dhigta, hooyadeed dhashay, aabaheed dhaleen, aabaheeday aragtaa, hooyadeeday aragtaa, way taqaanaa. Reer Hebel baa la yidhaahdaa, iyadu ina Hebel Hebel bay isu taqaanaa. Islaantan habar yar bay u tahay, magaaladii waa gabadhii laga bartay, gabar yaroo habreerteedu shaqaysa. Waxay ka dhigatay xamaali, waa u xamaashaa. Ciyaalkay waxay u tahay addoon, way garaacdaa, laakiin dugsina waa geysay, iskoolla waa geysay, balse addoon bay u tahay. Qaab addoon ahaana bay isagala dhaqantaa, waa dishaa, waa la yaqaanaa. Marka ay gacan u qaado, deriskay isugu soo baxaa. Deriska naa ilaahay ka baqna walaalaydaa. Qaylada dadka ka cisha waxaa ka mid a mararka qaarkood hooyadeed oo aan garanayn oo si gaara uga naxda gabadha inay habar yar u tahay baa loo yaqaan. Walaalkeed mida baa yimi gabadhii soo kortay, markaas aadka loo dilayaa waa 13 jir. Marka la dilayaa 13 sano jir wey, aad baana loo garaaca. Gabadhan walaalkeedaa yimi, gabadha disha oo habaryarta u sheegata aan ahayne waa tii xadday ma ogtahay. Hadday gabadhii wiilkaasi uu yimi, wiilkii baa loo sheegay. Gabadhu uti wuxuu ku yidhi, walaalay hal ma kuu sheega, gabadhan yarta ayaan inkaari kaaga dhicin oo miskiinada ah, ila adigii anigu waa is-ognahay gabadhan. Marka isagu waa reer xagga meel gabadhan laga xaday iyo ma garanayo, laakiin gabadhan cidla ka heleen baa laga dhaadhiciyey, abtirsina ninkaasi siiyey iyo yareerkii haystay. Qaab noocaasaa laga dhaadhiciyey wiilka laftigiisa oo waxa waxaan isla og waa reerkaas uun u ninkani ka mid yahay, inay cidla ka heleen bes. Laakiin wax kale isagu uma ogay. Abtirsi in la siiyey hooyo ay taas u tahay, wixii weydiiye dee walaashay baa dhashay buu leeyahay abti baanu ah. Wiilkiibaa marka dadkii baa waxay yidhaahdeen, warheedhe war dameerka xataa ninka rartaa saa uma dile, gabadha kala hadal walaashaa, yaan magaalada lagu rugin, because waa laysu soo baxaa. Gabadhii yar inta qalbi fuqday oo qalbigii fuqay bay waxay noqotay qof aan waxba fahmayn. Haddii la dhaho koobkaa soo qaba dhaafaysa, gebigeeduba waxay iska noqotay qaab dadka ay u yaqaaniin maraan camal, qof aan waxba si fiican u kala garanay. Gabadhii wuu lahad allaha allamaya, gabadhaan yarta ah nayaan inkaari kaaga dhicin, kuwaagani yaysan fidmadu iyo balaayada aad garanaysaa yaysan waxaan aad ku samaynaysaa gabadha yar yaysan dhibaato kaaga dhicin, walaalay faraha ka qaad. Waxay dhashay gabdho waaweyn, gabdhihii waaweynaa tii weyneyd oo curadda ahayd baata, iyadu gabar aabe leh oo hooyo leh oo la garanayo oo gurigan ka soo horkajeeda oo heblaayo, gabadhii Xaliima Kuuso oo ay garanayso iyo Cali Dheere oo ilmo Hebel Hebela oo reer Hebel Hebela oo eeb iyo sinji u taqaanbay gabadhoodii xaday. Gabadheedii curad waatan uur bay leedahay duc tii dugsi sare dhiganayso ilaahay xalkeeda baf uur bay leedahay. Nayaa dhalay, si kasta waa loo garaacay, wax kasta waa lagu sameeyey, si kasta maba kala garanaysaba gabadhu. Nin bay tiri ninkaasaa dhalay, mar kale la garaacay waxay tiri Hebel baa dhalay, mar kale xanuun bay sheegsheegtay. Iyadiiba markii la arkay inay 3 iyo 4 sheegayso, dhalinyaro ah reerka iyagiiba afkii shub yiraa, gabadhi waa dhashay, gabar bay dhashay, gabar bay haysataa. Dilinkii lagama dayn, fidmadii lagama dayn, weli sidii baa loo garaa. Tii ku xigtay isla dariiqii Soomaalida waxay ku maamadaa ratiba ratiga ka horeeya sanqaadkiisu leeyahy,
fidmana waa jirtaa. Gabadhii labaad ninkii gabadhaan qabay gar buu deystay, wadaad buu iska dhigay, nin wuxuu iska dhigayaa ma garanaysa, surweelka halka inta u faytay wuxuu iska dhigayaa nin ma garanaysa, awaytu ku taagan tahay tusbixii rooble ma garanaysa, tusbixii rooble oo kale soo buusitaa adaad ku hayaa ilaah wadaa weyn oo waacida rooble waa dacaayadaynayaa ee ra-iisul wasaareheenni xaq buu naga mudan yahay, xilkiisu waa dhammaaday, in wax laga sheegana ma mudna, markii uunbuu mucaaradnimadu ahayd, laakiin waa macnaha kaftan baan ka wadaa tusbaxaas kulus. Wuxuu sameeyey marka isagu banaankiisu iska maraa, gabadhii labaad baa rintay, maryaa ilaah ha yaqaantii kale dhuc uur bay leedahay. Waxa waxaa ka daran islaantaasi gabadhaa beerkay ka dishaa, wax kastay samaysay gabadhii hore waxay rabtay in ilmaha kasoo rido, waa kasoo ridi kari weyn, alla dilaa dhinta. Gabadhii labaad waat uur bay leedahay islaantii, mantag baa kusoo booday, naxadin beerkaa go-ay, ma ayaa kaa dhalay hebel, hebelku kee wey. Nin waxay sheegtay joogjoogi jiray oon markaa jooginba magaalada, oo reer deegaan kala bay sheegtay. Islaantii iyo odaygii urugaa ku dhacday, dadkii iyo deriskii markay ogaadeen buu wiilu adeer u yahay, yiri war astur bilaa allah ku salide, anaa qabay dheh in adeerkeed anaa qabu, yiri naagteedii wey markii ay dhasho kadib baan kugu meherin doonaa ormaandow, astur walaalkiisaa dhalay, kiibaa sidii beentaa ku sheegtay inuu dhalay meeshu lagu astro, laakiin waa la og yahay dee, waa la og yahay, waa sheeko banaanka martay. Derisku maxay leeyihiin ma taqaan, inkaartii gabadha yar baa haysata, tii miskiinada ahayd waa iska oo hooyadeedii aabaheedi ag deganayd, laakiin aan garanayn waa qof iska saa isaga jinjinsanayso miskiinad noqotay oo la bahdilay, habuud baa la yidhahdaa, habuud la ilal dilay ma garanaysa, qof la dhaylay wey iyadoo yar. Marka si kasta ha ahaatee, waxa dhacday oraya kelmadahan ku hadlay ma adag yihiin, macnaha waa qof niyadda laga jabshay oo niyadda laga dilay weeye. Kelmadahan sheegay oo dhan macnaha waxa dhacday marka gabadhii iyadu iskoolkeedi way iska aadaa, haba dhacdo laakiin iskuulkii waa aadaa, fasal kasta waa soo dhacdaa, sanad kasta waa soo dhacdaa, bartii bay kala bilaabataa. Haddana sanadkii dambe iyaguna waa ka baxshaan lacagta, way sii socdaan, marka way ka baastaa, sanad sanad bay isaga dhacdaa, laakiin waa baastaa, sanad kastase waa dhacdaa. Hadday sanadkan kusoo dhacdo kan ka kale, haddana gabadhii korta inan bay noqotay, gashaanti bay noqotay. Gabadhii reerka labadii gabdhood oo ka waaweynaa oo odagaan islaantaada dhaleen oo la garanayey waa maqbuula, xaaladooda waa la og yahay, midii meeshii iska joogtaa, ilmihii ay dhashay baa loo yaqaanaa, ilaayo waxaa dhasho, lama guursan, qaad bay baratay, sigaar bay baratay, finish bay noqotay gabadhaas. Tii kaleeto nin baa lagu astray, in adeerkeed raallahaad, in adeerkeeda lagu astray oo qaba oo loo gurgiyey oo isku haysta kuwii saxda ahaa iyo dee ilmaka, laba ilmood bay markaa u dhashay. Markaas gabadhaana waa gabar miskiinada, ilaahay weynaha waaxidaha oo meel wax ka wada in adeerkeed ruma oo aabaheed la dhashay gabadhaan miskiinada noqotay ayaa iskuulka wuxuu ka yahay macalin, waa nin weyn, waana iskuulka maamulihiis, waana ina adeerkeed gabadhani si gaar uga naxaa. Marka
gabadhan dhacaysa wuxuu ku talagalay awal baa loo soo gudbiyey markay sideedaad hataa ka soo baastay inay sanadku dhacday sanadkii kale, reerkaana aysan kala jeclayn. Gabadha wuxuu arkay markay sagaalaadkii timi buu wuxuu arkay in gabadha magaranaysaa ay dhacday haddana sanadkii dambe isla sagaalaadkii fariisatay. Wuu bedelay, wuxuu yidhi waan kaa bedelayaa galabkii baad imanaysaa, galabkii baad imanaysaa oo isla sagaalaadkii bay fariisanaysaa, laakiin ogow anigiyo adiga ballan baa inoo taal, waxbarashada waa inaa ku dadaashaa. Waa macnaha wuxuu arkay gabadha in wax ka qaldan yihiin, magaaladana waa lagu ogyahay. Iskuul dugsi sareba magaaladu intaa ay ciyaalkani korayeen magaaladuna waa kortay. Dugsigan sare oo isagu haysto waa nin saa u fiirfiiriyo oo arday badan baa bilaash ku dhigata, arday badan, waa nin aad u caawin badan, waa in adeerkeed. Aabbaheed da'dii kor uga weyneed oo ku hooyo ku aabba ah baa dhalay gabadhan miskiinada ah, gabar walaasheed ah oo walaasheed ruma hooyadeedii aabbaheed dhaleen oo da'deedii lixaada, da'deedii lixaad ama toddobaad meelahaas ah, toddobaad miya lagu yidhi mise lixaad ma hubo, intaa u noqon maaya ama lixaad bay ahayd ama toddobaad bay ahayd, da'deedii lixaad hooyadeed ay dhashay ma lixaad ba mise toddobaad baa soo gaartay. Taasay isa soo raacaan iskuulka, isa soo raacaan, waa gabar very active ah. Gabadhiiba wuxuu yidhi waxaan rabaa gabadhan inaa caawisid, inaa adeeray, waa ilmo adeer. Gabadhu waa actifad, waana isku igyihiin, sibay isugu igyihiin labada gabdhood. Wuxuu yidhi gabadha heblaaye ah waxaanusa inaa adeero bay tiri, gabadhaas gabar iska miskiinada weeyo, gurigooda waa la dilaa, haddeeraa la dilaa guriga, hadda markay tagto hooyadeeda dilaysaa maqlaysaa oohinteeda, waa la dilaa, xaafaddaa lagu dilaa, bas waa caawinaynaaye habal la dilee e waa caawinaynaa inagu ye gabadha fasalka markaa fadhidaan ma garanaysaaye waxaad caawi xaafadda gurigooda inta uu tagtid casharka kula celi, islaantaas ma ku maagtaa gurigooda adaa tagtid, maya maya islaan wax maag cid maagta maa u tag, wuu dhiirigeliyey iyadiina wuxuu siiyaa lacag. Walaal buu u yahay, waa walaashii, laakiin ma oga isagu walaal buu ka dhigtay. Waxay aamintay inuu walaalkeed yahay camal gabadhii, ninkan inuu walaalkeed yahay bay aamintay. Waa ka jeceshahay, macalin xiisad dhiga maaha, waa maamula, laakiin haddii macalin maqnaado kaalinkuu buuxiyaa. Way ka jeceshahay macalimiinta, wax yar haddii ay tirsato dhag. Gabadhii waxay bilowday sagaalaadkii markay ka baastay inaysan dhicin, tobnaad inaysan dhicin, koob tobnaad inaysan dhicin, inay adigu qalin jibiso oo dhamayso. Gabadhii ay soo kabato niyad ahaan usoo kabato, gabadhaa yarta ana way caawinaysa. Tii ninku qabay oo dadku ay u yaqaaneen, in habreedeed u yaqaaneen, oo ninka lagu darayna adeerka ahaa, ninkii gawsuhu ka riday, ilkuhu ka riday, balaayuu ku sameeyey, iyadiina tii kala dariiqeeday raacday qaadii sigaarbota, gabdhihii yaryarka ahaa oo islaantaani dhashay oo soo kacay, wiilashii mooryaan bay ka noqdeen, reerkii oo dhan waa daaqadii ka baxay. Reerka waxaa ka soo baxday gabadhaan baa ka soo baxday, waxay noqotay reerkii oo dhan inay noqdaan dad baaba'san, gabadhaanina ay tahay gabar iyadu qiimo leh oo ma garanaysaayey waxbarashada dhinaceeda, iyadu ay reerkii oo dhanba iyadu ay qalin jibiso. Qof kale oo tallaabo horay u qaada laga waayo, islaantu way iska xijaaban tahay, odagan suweelka isaga gaaban, garweynaa la dhahaa, bannaan ku yaallaa garku, wuxuu ka shaqeeyaa shirkadahaas u shaqeeya, waa nin xoogaa dhaqaala haysta, guri fiican bay degan, waa ladan yihiin finish, haddana dadku waa baabaasan yihiin. Hal mid oo waxbaranaya kuma jiro, ciyaalkii waa kuwa kan waa wada mooryaan, wiilkaagiiba waxaa xaday, wiilkaagiiba reerkii waxa ku dhacay leeleel baa ku dhacay.
sheekada waxaa isla ogaa waxay soomaalidu ku mahmahdaa dab munaafaq shiday muslim baa ku gubta. Abowheelow garbanaanyaal, gabadhaan la dhibaataynayo oo wuu og yahay wuxuu u qabaa in habaryartaasi dhashay si run ah buu u qabaa, because waxaa sheekada isla ogaa ninkii qaadwalaha ahaa waa dhintay, ninkii qaadwalaha ahaa iyo sheekada waxaa si saxa isla ogaa. Islaantan Maryo Weyne oo beenta ay ka tahay xijaab baa macnaha isla ogaa sheekada. Dadka kale oo reerkan walaalahoodii gabadhan inay islaantaasi cidlo ka heshay oo gabadhaas ay reerkaas usoo koriyeen oo kadibna ay iyadu korsatay bay aaminsan yihiin, qaarkood niyadooda kuma jirto, meel bay yimaadaanba. Hal nin baa magaalada ka degan, ninkii waagii hore loo dacdacoon jiray oo la dhihi jiray war la hadla, gabadhii calaa kula hal gabadhii waa roonaatay. Gabadhii iskuulkii ka qalin jabisay, haddii iskuulkii dugsigii sare dhammaysay, cid jaamacad u dirsanaysaa ma jirto, waa iska guri joogto. Waxaa dhacday jaamacad baa waxa la yidhi, jaamacad baa la furayaa, dad ardaydii jaamacadda lagu bilaabay baa waxaa u qalqaaliyey ina adeerkeed, wuxuu yidhi gabadhaas ninkaasi waa haystaa, ma dhalin, islaantaasina habaryar bay u tahay, anaa ka warqaba gabadhaas yar ilma adreyaalow laba midyaala, asaasayaasha jaamacaddu ka mid yahay laba midyaala, aniga in iska xaasla abaan ahay, maaragtay dhowr xaas baan leeyahay, ciyaal baan leeyahay, waa ogtihiin in anigu bixiyo, tamar badanna ma hayo, iyo in waa wada dhantihiin maamulka jaamacadda, halay cafiyo gabadha, halay daayo, aniga madaxayga ha lagu daayo. Waa laga ogolaaday gabadhi jaamacaddii bay bilowday sanadkii koowaad markay dhigatay, kii labaad bartan kaga jirto bay islaantii tiri mid ay eedda u tahay oo uu dhalay kii qaadwalaha ahaan jiray oo gabadhan dee la cararay u dhalay u baadiye ka yimi oo ah laa yaqra walaa yaktub walaa yafham shay bimacnaa xajir jaahil murakab isa saarsaaran ah. Jaahil murakab haddaa maqashid waa jaahil, haddana jaahilnima sii saaran tahay, sidaa u rasaysan tahay, inaan saa u caayo maaha, laakiin waa qofaan waxna akhrin waxna qorin, balwad iyo balaayo leh finish ah, cabsi alle iyo diin iyo maadi midna aan lahayn, bimacnaa caama ah oo yimi bay tiri walaalkay, walaalkay gabadhaas ina hebelaan ku darsanaya, ina hebelku aabbahaasi waa kaas, waa faals, waxba kama jiraan. Sanadkii labaad bay gabadh u dhiganaysaa oo weliba dhammaad u ah, way iska socotay, kaasi waa yimi magaaladu, yimi magaaladu qaadi, soo laabta, waa soo laabtaa gurigu yimaada, gabadhii buu arkay, ay naabtii, naabtiy qurux badan, naabtiy buu leeyy, islaantii war ma rabtaa ahaa, waxayba damcday dhakada inay ka saarto, waa in lagugu meheriya. Gabadhii xoogaa indhahay kala qaaday, gabadhii niyadda laga dili jiray maaha, ma aha gabadhani gabadhii markaas la bahalkeyn jiray oo aadka loo niyadda looga dili jiray maaha, qof waxbaratay oo wax fahantay oo markaan jaamacad dhigato indhaha kala qaaday weeye, gurigaba ha laga cadaadiyo, laakiin waa qof markaan samayn karta inay ka tagto xataa awoodda. Islaantii waxay ku bilowday dagaal, xoogaa bay ka nastay, dagaal bay ku bilowday, ilowba ilow ninkan inay u guurisay damac. Odaygii lalahaa waa dhalay baa la yidhi, waa laga soo afqaaday oo walaayadda wuxuu usoo dhiibay Garweyne, waana runo, waa lala hadalsiiyey ninkaa, waa lala hadalsiiyey, Garweynuhu waa miskiin, galbanaayaa ninkaan u baxshay, waa iska miskiin, waa lala hadalsiiyey. Haddii lala hadalsiiyey oo la yidhi macnaha walaayadda bixi oo taar loo soo fariisiyey,
oo warkii laga uu yidhi gabadha haye ku meher wiilkii inay hebe lahaa oo sidee digaar dhalay baa lagu meherinayaaba diyaar maqbuula uu yidhi waxba kama qabo waayahay ninkaana walaayaddii haya wuxuu yidhi gabadha walaayaddeeda anigaa haya dhag gabadhii gurigiiba wax laga sansamaynaya maxaa dhacay hebel baa lagugu meherinaya hebelkee hebelkaana lagugu meherinaya mar anugu ma raba bay tiri mana doonayo markaan waxay noqotay waanaag weyn qof adiidi kartay noqoto meesha la soo fariistay adugu qurbaantii iyo wixii la samaynayay baa la sameeyey gabadhii meher dhakab nin beena baa meherinaya dee waxaas ilaa meher maahe nin beena baa meherinaya ninka lagu meherinaya waa kii laa yaqra walaa yaktubka gabadhu waa gabar jaamacad dhigata reerka mid dugsi sare dhameeyey kuma jiro halkaa gabar baa kasoo dhex baxday iyada iyo gabadhii walaasheed ahayd ku hooyo ahayd ku aabada ahayd oo aysan garanayn laakiin jaamacadda isla dhigta xijaabkeeday bannaanka usoo qaadatay dhas waaba guysayba magaaladay geeska tagtay isla markiiba macalinkii caawin jiray ilaa ninkaasaa caawiya gabadha bay tiri dhegayso laba xaas buu leeyahay tuu bay tiri dhegayso meherkan ay sheegeen meher baa ka horreeyey adaa i qaba saacaddan laga bilaabo si kale aan ku badbaadi karaa ma jiro horeyna adaa ii badbaadiyey haddana i badbaadi raganimadeeda yeelo islaamahaaga ama hakaaga dumo guriga amiisu ku dumin naftayda adaa horey u badbaadiyey i badbaadi waayna adeerkeed ruma haddii kale qof filinkan riwaayaddan ila sameeya oo ku dooda oo u gogol dhigta oo yidhaahda anigay xaaskaygii tahay yidhaahda hala keena meesha oo adigu keen gurigiina hadda waa ka soo tegey ninkaa mooryaanka asaana boka gabar walaashiis ah oo guri meel a degan oo ninkeedii bannaanka jiro dabadda jiro oo guri koonaha a degan buu yidhi haye gurigeeda heblaayo gurigeeda gurigii heblaayo geeyey heblaayoy gabadhaan halkaa ha joogto wey saacaddan laga bilaabo gabadhaan ogow yaa u taqaanaa ee gabadhii reerkaas ebal saacaddan laga bilaabo waa dumaashidaa waxaaskaygii buu yidhi anigaa qaba walaalow intaasoo caruuraa leedahay 12 ciyaal buu leeyay iyo laba xaas maxaa gabadhaan anaa qaba buu yidhi waxaaskaygii gabadhii walaashiisu kaga bilaabay ii hay buu yidhi xaaskaygii bay ahayd ma rabin hadda inaan cidna u bandhigo jaamacaddeeda laba sana uga dhiman labadeeda sana markay dhammaysto weliba waxaan rabay inaan dhaqaale ku bixiyo diro qoftan iyadoo ay soo laabato oo hadhow xaaskaygiina wey baan weliba rabay oo dabadda u diro iyo inay meelo kale wax kusoo barato macnaha dabad kale ma aha inay jaamacad ethoobiya ama kenya ama uganda iyo meelaha dhowdhow ama suudan iyo in meelaha loo diro baan rabay ama yaman marka waaba nala ku simi waayeyba mid mooryaana baa la yidhi baa hadda lagu meherinaya sheeka noocaas aniga naagteedii wey gabadhii waa la waayey tanna waa u geeyey waa isla waxaas waxay dhacayaan waa 4 saac 5 saac gudahooda xaafaddii uu soo hormaray meel xaafad dhinaceeda u fariistay maxaa jira kii abtiga u ahaa beenbeenta ahaa oo magaalada deganaa oo walaashiis magaalada deganayd oo aan markii hore sheegnay in magaalada deganaa baaba meesha fadhiya kii buu la sheekaystayo maxaa xaafaddii ka jiray wuxuu yidhi niyow gabadh walaashay dhashay baa la meherinayaayo gabadhee way heblaayo heblaayo sida loo meherinaya anaaba qabe wey ya anaa qaba buu yidhi gabadhaas maxay tahay meherka iyo waxaa ka sheekaynaysaa war aabaheeda hadda soo amray oo war gabadhaan niyow sannadii labaad baa noo socota waxaaskaygii buu yidhi maxaa kaa qaldan adiga niyow 2 years baan qabaa niyo jaamacad ma bilaash baan uga bixiyaa ma idinku ma dad duran baatiin maskaxda ka durantihiin war waa xaaskaygii buu yidhi niyo
عشان هذا كمان بيحي موت بلا شوي، لكن تدكو عي أمزين إنه كبيحي وروح حاسكي يجيب ويرنيو يان اللي يسكو عيبو بينو ماشا إبعاد تكد يعني أذا دت كان أفي غانا أرد تكبيرنيو وتك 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 كي أرد بيسكو تابت قولي يوك الحلا قبلت النكاح بهذا المهر المذكور المذكور الله عرفتي أتكيد أودتك كو علي مركي لرده أقبلت النكاح قبلت له أنا مرت عرفتي لوغو على علينا يا كي بيرو وروك هذه وكذي شيخ وكذي الله بارجي يا وحي أنا دام كي هبرت صوها في سوا دمات وعير اللي جيست اللي جيست وح نكاح وماشان كتشري يا مشران قبض أنا وانك تنين بقبا سبب تكيني سينو سائل هذا حويين نين كان نين أبينكو يقعد معها وانين مسؤول مسؤول اه ومولها وما مولها دكسي هوسه دحه ما قراني سا دكسي هوسه دحه سره ما مولا اه ليقان ددك اوو معقول سن مغالده كو جيره نين وبين كو تومي كرو اما وبين معها انا هو ببويري كتابان كو مريا نين كان لبسن وقف انتو شيخي بودا ادو امني ولا استاغ وي اسلام تساسي سقوط ورتين تحجاب كي تورتي آه وي